kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba dunida ka joogtaan halkani waa channelka Warsida TV qodobada wararka aanu idin haynana waxa ugu waaweyn shirkii uu ku baaqay ra'iisul wasaare Roble oo yeeshay waji cusub baqdin hor loo ka dhalatay askarigii badbaado qaran ee lagu dilay Muqdisho maamulka Hirshabelle oo si adag uga hadlay khilaafka kala dhaxeeya dawladda dhexe ee Soomaaliya qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wararkayga ku daawan doontaan haddii alla idmo intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararkayga ugu waaweyn haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan shirkii uu ku baaqay ra'iisul wasaare Roble ayaa yeeshay waji cusub magaalada Muqdisho waxa ka socda qabanqaabadii u dambeysay shir ay isugu imaanayaan madaxda dawladda iyo maamulada kaasoo 20ka bishan May oo ku beegan Khamiista toddobaadkan ka dhacaya teendada Afisyooni oo ku taala xindaabka xalale oo amnigiisa aad loo ilaaliyo shirka oo diiradda lagu saari doono arrimaha doorashooyinka waxa kowda bishan May iclaamiyay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta saacado yar kadib markii madaxweyne Farmaajo uu golaha shacabka horteeda ka shaaciyay inuu socodsiinta arrimaha doorashooyinka iyo amniga ku wareejiyay Roble Muqdisho waxa haatan ku sugan xubno u badan wasiiro oo ka kala socda shanta maamul goboleed ee kala ah Hirshabelle Galmudug Koonfur Galbeed Jubbaland iyo Puntland iyagoo halkan u yimid ka qaybgalka shirar gogol xaar oo ah shirka weyn ee maalin kadib dhacaya iyo sidoo kale diyaarinta iyo qiimeynta halka la dejinayo madaxweynayaasha martida ah ee Muqdisho imaanaya inkastoo dhammaan madaxda maamul goboleedyada ay aqbaleen ka qaybgalka shirka haddana waxa la leeyahay waxa jiri doona dood ay suuragal tahay inay ku adkaato xubnaha shirsan xal u helidooda taasoo keeni karta inuu dheeraado shirka loogu talagalay inuu muddada kooban ku soo afjarmo arrimaha xal u helista u baahan kara waxa qayb ka ah kuraasta aqalka hoose ee taalo gobolka Gado oo filla Soomaaliya ay doonayso inay Jubbaland ka madax bannaanaato kuraasta gobolada waqooyi ama Somaliland oo ay isku hayaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo gudoomiyaha aqalka sare iyo sida loo soo xulayo xubnaha guddiga doorashooyinka maadaama horey loo diiday xubnihii hore inay ka mid yihiin nisa iyo shaqaalaha rayidka ee dawladda inkastoo shirka looga hadlayo masiirka doorashooyinka aysan ka qayb galaynin mucaaradka haddana waxaa jira shaki ay ka qabaan natiijada laga filan karo iyagoo ku andacoonaya in ra'iisul wasaare Roble wali aanu u madax bannaanayn shirka isla markaana filla Soomaaliya ay ku dabran tahay oo wali lagu hayo fargelin hoose ra'iisul wasaare Roble oo 16kii bishan ka soo laabtay safar uu ku tagay dalka Djibouti oo khilaaf xoogan uu kala dhaxeeyo fillada ayaa ku adkaystay in shirka uu iclaamiyay aanay dhaafi doonin 20ka bishan tiyo baraha bulshada lagu hadalhayo in cadaadis lagu saarayo wasiirka koobaad ee dalka Maxamed Xuseen Roble dib u dhigista shirka uu horay ugu baaqay beesha caalamka oo si gaar ah u dareynaysa in shirka uu ka soo baxo heshiis doorasho oo wadar ogol ku yimaada lagu gaaro xerada xalane ayaa madaxda Soomaalida ku cadaadinaysa inay heshiis gaaraan waxaana arinta barbar socda hanjabaadyo ku aadan in cidii loo arkay inay fashilinaysa shirkan loo aqoonsan doono qaswade isla mar ahaantana laga qaadi doono tallaabooyin ay ugu weyn tahay xanibaad dhanka dhaqaalaha oo la saari doono channelka Warsida ayaa daawadayaal wali la socotaan maamulka Hirshabelle waxay si adag uga hadleen khilaafka kala dhaxeeya dawladda dhexe wasiirka arrimaha gudaha dawlad goboleedka Hirshabelle ayaa faahfaahin ka bixiyay khilaaf hor loo soo kala dhaxgalay maamulkaasi iyo dawladda federaalka gaar ahaan wasaaradda maaliyadda caadle oo wareysi gaar ah siiyay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa shaaca ka qaaday in wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay ka gaabisay fulinta mashruuca horumarinta iyo wax ka qabashada fatahaadaha ku soo laabta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dawladda dhexe gaar ahaan wasaaradda maaliyadda ay haatan bilowday fulinta mashruucan xilli uu karkaaraha jabsaday webiga Shabeelle wasiirka hadalkiisa wata ayaa xusay in xaaladda jawhar iyo fatahaada ku dhufatay ay gaarsiisan tahay heer aan waxba laga qaban karin loona baahan yahay in la xakameeyo biyaha hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo wasaaradda maaliyadda qudheeda ay eedeynta dhabarka u saartay Hirshabelle oo ay sheegtay inay ka gaabisay ka hortagga fatahaada webiga Shabeelle oo soo laabtay baqdin horle ayaa ka dhalatay askarigii badbaado qaran ee lagu dilay magaalada Muqdisho qaar ka mid ah ciidamada la magac baxay badbaado qaran ee diidanaa muddo kororsiga iyo saraakiisha hogaaminaysa ayaa wajahaya cabsi amni oo xoog leh sida ay noo xaqiijiyeen tobaneeyo ka mid ah ciidankaasi ciidanka badbaado qaran oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay inuu bilowday beegsi raggii mucaaradka u dagaalamayay iyo kala shaki weyn taasoo keeni karta in uu jabo heshiiskii Roble iyo mucaaradku kal hore ay Muqdisho ku gaareen cabsidan oo maalmahan taagneed ayaa waxay ka sii dartay maalmo kadib markii askari ka tirsan ciidanka mucaaradka isla markaana qayb ka ahaa hay'adda NISA la dilay kadibna lagu riday god qashin
marxuumka ayaa sidoo kale lala dilay qof dumar oo la joogtay waxaana xog la helay ay tilmaamaysaa inay ka dambeeyeen ciidan ka tirsan dowladda. warkan waxaanu ka soo xiganay dhinaca mucaaradka oo iyagu ku eedeynaya in dilkaasi ay ka dambeeyeen hay'adaha dowladda. saraakiisha iyo ciidamada taageersan mucaaradka ayaa baqdin fara badan wajahaya taasoo ku aadan in la beegsan karo isla markaana ay soo gaartay warar cabsi gelin ah oo kaga imaanaya dhinaca dowladda. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa axadii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka dalbaday inuu baaro dadkii ka dambeeyay dilkii askariga maadaama uu qaatay mas'uuliyadda amniga dalka. Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu Rooble u sheegay in uu mas'uul ka yahay dhib kasta oo gaara ciidanka mucaaradka maadaama isaga uu heshiis la galay. dowladda federaalka ayaan weli ka hadal askariga sida arxan darrada ah loogu dhex dilay caasimadda Muqdisho waxaana inta badan eedda ay farta ku fiiqaysaa in dilkaasi ay ka dambeeyaan ciidanka amniga ee dowladda. madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa eedeyn dusha kaga tuuray madaxweynaha dalka Mareykanka isagoo ku eedeeyay inuu gacmaha dhiig ku sito sababo la xiriira taageeradiisa Israa'iil weerarada ay ku qaadayso marinka Gaza. hadalka Erdogan ayaa ku jiray khudbad uu ka jeediyay telefishinka dalkaasi Turkiga oo laga daawaday dalkaas oo idil ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha wadanka Mareykanka. waxa uu toddobaadkii tagay ku eedeeyay Israa'iil in weerarada ay qaadayso ay yihiin kuwo argagixiso waxa uuna wacad ku maray in uu dunida isugu keeni doono difaaca marinka Gaza. waxa uu sidoo kale ku dhaleeceeyay Austria in ay sare u qaadayso calanka Israa'iil toddobaadkii tagay iyadoo muujinaysa garab istaag. Erdogan ayaa wada diblomaasi ah oo ku doonaya inuu cunaqabateyn iyo ciqaab kale lagu saaro Israa'iil oo 17kii May duqeyn ka wada marinka Gaza halkaas oo ay ku dhinteen in ka badan 200 qof oo ay ku jiraan ku dhawaad 60 caruur ah. Rooble oo amray in si degdeg ah loo baaro cidda ka dambaysa dilka askarigii ciidanka badbaado qaran ee dhawaan lagu dilay Muqdisho. guddi dhawaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda u magacaabay baarista kiiska askari dhawaan lagu dilay Muqdisho ayaa la kulmay ehelada marxuumka iyagoo u ballan qaaday in baaris rasmi ah dowladdu sameyn doonto. wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundube Jimcaale ayaa shirgudoomiye kulankaasi oo arintaas looga hadlayay sida loo wajahayo. saraakiisha ka qayb ah kulanka waxaa ka mid ah Yaasiin Ganay iyo Farxan Qaroolo kulanka ka soo dhex muuqda iyadoo xukuumaddu ballan qaaday inay cadaalad u raadin doonto marxuumka si looga hortago rabshado kale oo caasimadda ka dhaca. ayuu Rooble magacaabay guddigan si loo baajiyo dib u soo laabashada ciidankii la magac baxay badbaado qaran oo diidanaa muddo kordhintii farmaajo uu kol hore samaystay. Puntland ayaa goobaha ganacsiga ka mamnuucday arrin aad loogu badnaa. wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa bulshada ogeysiisay in dib u eegis lagu sameynayo magac bixinta meheradaha iyo qoraalada boorarka si loo ilaaliyo afka Soomaaliga. qoraalka uu ku saxiixnaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamed Ciise Cusmaan ayaa faray ganacsatada inay goobaha ku qoraan luqadda afka Soomaaliga. waxaa maamulka Puntland deegaanadeeda mararka qaybtood lagu arkaa meherado ay ku qoran yihiin luqado qalaad waxaana Puntland ay sheegtay in arrintaasi ay dabagal ku sameyn doonto lana mamnuuci doono in afaf qalaad lagu qoro meheradaha ganacsi ee ku yaala deegaanada Puntland. guud ahaan warkii oo daawadayaal kala socoteen channelka Warsida waa inaga intaasi aad xilli walba u hesho wararkayaga fadlan subscribe like iyo share haynaga ilaawin intaanu warkan warka xiga kulmi doono nabadgelyo